madaxweynaha xafiiska jooga ee jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha dooran ee dalka mudane xasan sheekh maxamuud. Labada dhinac ayaa iska wareystay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga, qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya uga degsan, sida ay u wajahayso dhammaanba xaaladaha kala duwan ee xilligan dalka ka jira oo ay ugu horreyso abaaraha iyo fatahaadaha oo inta badan ku soo noqnoqda maamul goboleedyada dalka qaarkood ee ay maraan labada wabi ee Jubba iyo Shabeelle. Labada mas-uul ayaa isla qaatay in dalkan si wadajir ah looga shaqeeyo dib u soo kabashadiisa iyo sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo kordhin lahaa. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada qaranka Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka warbixiyey kulankan is-xog wareysiga ahaa ee dhexmaray madaxweynaha xafiiska jooga ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan is-xog wareysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wadajir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale, labada madaxweyne waxay si wadajir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.